بسم الله الرحمن الرحيم ومحسنتين بعد صحافته الصوماليات رنتي ادي عن هاي برلمانك الصوماليات وحان هاري هابين بو دير كلينينا اذا مدك سياسه قرنك الصوماليات المجاهدين تمع ويسليده رنتي انيغا مالمي او دمبي دتك كوبها اذا مدك سكناين تجيبها كمد اي وزير الوزراء للسعودي وحان او تغني اذن يبال تكمد قديميغا gobolka shabeelaha dhexe runtii ciidamada aan soo aragnayne waxay warbixin fiican ay naga siiyeen waxay ay ciidamo geesiyaal ah qaranka u soo halkamay u soo jihaday welina diyaar u ah runtii dagaalka qawaarijta ma ahan mid ciidamada xooga dalka ama ciidamada Soomaaliyeed kaliya ku simaanay waa mid umad Soomaaliyeed oo dhan saameenayo cadawgaas qawaarijta ah waa niman fariin ka sido dalal aan dalkeen ahayn waa talooyinka ay wadaan waa talooyinki toorapora way sidaas aweyd umad Soomaaliyeed inay umidooban cadawga sida dalka looga sifeelahay in aan gacmaha is wada qabsano oo dalkeena iyo dalalka diriskaba inaa ka xoreena rabnaadii uu Ilaahay raadi mustaqbalka soo socdo oo nimankaas waa cadaw muddo dheer dalka haystay runtii shacabka Soomaaliyeedna waxa la rabaa inay xasuusnaadaan dhibaatooyinka ugu waaweynaa ee qawaarijtana gaarsiiyeen oo dhacdooyinkii oo lagu ciribtiray ama ay ku baabiyeen ama ay ku xasuuqeen dhalinyaradii Soomaaliyeed shacabkii Soomaaliyeed oo dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee hadii aan ka soo qaadnay ee ka mid tahay Soobe 14kii Soobe waa 18 Oktoobar wax ka dhacay runtii in aan xasuusano waay cadawgaas dhibaatada ee gaarsiiyeen in aan xasuusano waay wixii shaamo ka dhacay oo dhaqaatiirtii iyo ubaxii dalka u soo baxay aqoonyahannada ee ciribtiray inaa xasuusano kuwa masaajidada ku dileen inaa xasuusano kuwa iskuulada ku xasuuqay inaa xasuusano hooyooyinka ee xasuuqay inaa xasuusano sidaas awgeed waxaa la dagaalkaas in loo midoobo nin kasta oo qawaarij ah oo halkaasi jiro aabaha aan noqdo adeerka aan noqdo walaalka aan noqdo abtiga aan noqdo waa cadow cadow inaana soo dhaweysaninaa rabnaa dadka siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee maran xabaabinaya iyagana arrinkaas iyagana waxaan ugu nasteexeynaynaa inaan ogaadaan cadawga qawaarijka ah Soomaaliya oo dhan isku sibo u taarkad gareena sidaas awgeed waxaan rabnaa inaan u midowno shacab iyo madax inaan u midowno ganacsatada culimoodiinka dhalinyarada dhammaantood waxaa ku dhiirigelinaynaa inay qayb ka qaataan oo gacmaha isqabsano qawaarijka ah tawfiilinkoodu waa gabagabo waa dhammaad maadaama ee dhammaad yihiin waxaan rabnaa inaan gacmaha isqabsano oo ka adkaano si dalkeena u horumaro dalkeena dhibaatooyinkaas dhibaatada ugu weyn waa kan qawaarijta waay nimagaas waa arka kaxiso waa qawaarij waa shabaab magac walba oo la baxaanba iyo kalar walbaba ay isku yeelaa inaan la dirirno inaan la dagaalno inaan ka saarno dhammaankaygii Soomaaliya ku dhiirigelinaa ciidamada geesiyaasha Soomaaliyeed ciidamada geesiyaasha qaranka Soomaaliyeed waxaan ku dhiirigelinaynaa inay jiraan inay joogaan inay guuleystaan annagana garabkooda nahay furumaha horena waan safka horaa la joognay haddana waa ku laabanaynaa safka horaan imaan doonaa duu Ilaahay raa waa mahadsantiin baaquli boy waxaad sheegtaa wax bii ka bilowdo oo aan xuduud lahayn wax bii ka bilowdo xuduud aan lahayn waa beelay boqor kubad cagta beele bidix iyo midig boodan uu iska dhalin malaba shanta qaar adduunka ka dhaliyay ma aha lugta beele ee waa premier masterka ay sorry way ma sabaxay iska ilow xuduudaha ku adeego premier masterka goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan